waxaa magaalada khartuum ee caasimadda dalka suudaan lagu qabtay kulan ay soo qaban qaabiyeen ardayda soomaaliyeed ee dalka suudaan. kulankan ayaa ah mid loogu ducaynayay allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada nairobi caasimadda dalka kenya. waxaana ay marxuumka alla uga baryeen inuu jannatul firdowse ka waraabiyo, sidoo kalena samir iyo imaanba ka siiyo qoysaskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba ummadda soomaaliyeed uu marxuumku ka baxay. ina lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogta u tacsiyaa, iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ku baxay madaxweynaha afraad ee soomaaliya cali mahdi maxamed. saan wad ogsoonahay madaxweynaha nin oo baaldaaba ka kalo ahaa taariikhda soomaaliya. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع القرور. إن هل كان سبوني معني إن أنت عسيتي راني يلا لو ذاقنا إن مدحويني أفراد ذلك إنه هو صوماليا علي مهدي محمد الله أنحرسته kitaabkiisana gacan fudig allah ka siiyo madaxweynihii afraad ee cali mahdi. xaqiiqatan wuxuu ahay nin soomaaliya xaalad adag ayadoo ku jirto wax badan usoo qabtay dalka iyo dadkaba. anagoo matalaynaa ardayda soomaaliyeed ee suudaan, waxaanu tacsiinaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed uu ka baxay, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. waxaan leenahay ilaahay sabir iyo barakayn ka siiyo. waxaan halkani tacsiin murugo iyo tiraani lala qaybsanaa ummadda iyo dalkii dadkaba uu ka baxay madaxweynihii afraad ee jamhuuriyadda soomaaliya mudane cali mahdi. waxaan keliya inaan muujino u baahan in madaxweynaha nagu weynaa xaggeena. qof kasta maanta dal iyo dadba taariikh noocaan uga taganaa inaan taariikhdu qori doonto. waxaana dhaheynaa walaa naquulu ilaa maa tardaa rabbuna ina lillaahi wainaa ilayhi raajicuun. marti la jecelyahana allah ka dhigo. kulankaa wuxuu daaran yahay maantay isugu nimid inaan dareenkeena ku muujino tacsidana la wadaagno geeridii allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee soomaaliya marxuum cali mahdi maxamed oo maanta lagu aasay magaalada caasimada muqdisho. runtii geeridaasi waxay ahayd geeri guud ahaan dadka soomaaliyeed taabatay, maadaama uu ahaa madaxweynihii afraad soomaaliya. allah u naxariistay marxuumka ayaa ka mid ahaa dadkii waqtiga badan soo geliyey sidii ummadda soomaaliyeed mar kale laysugu keeni lahaa, isla markaana mar kale ay dib ugu soo noolaan lahayd qarannimadii soomaaliya iyo wadajirkii shacabka soomaaliyeed. wuxuuna u ahaa astaan nabadeed oo bulshada soomaaliyeed ayna marnaba hilmaami doonin. axmed british warbaahinta qaranka khartuum suudaan.